wasiirka arrimaha dibada xukuumadda federaalk ee soomaaliya abshir axmed huruse ayaa si rasmi ah magaalada muqdisho uga furay shirka hanaanka xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay soomaaliya ee ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika ayaa dhawaan bilowday hanaanka sida rasmiga ah looga aqbalayo dalka soomaaliya inuu xubin buuxdo ka noqdo wururka talaabadaasi oo loo gol leeyahay in lagu balaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya madax ka socota urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika waxaana looga hadlayaa sida ugu fudud ee soomaalia uga mid noqon karto ururka iyo arimo kale ergeyga raadi madaxweynaha jamhuriyada ee ururgoboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika cabdisalaam hadliye ayaa sharaxay ahmiyada shirka maanta kafurmay muqdisho wuxuuna sheegay in shirkan laga ogaan doono halka ay maanta ka taagan tahay ku biirista ururka